بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ولا ليال ومركلة إيا برنامج كيني قصة إيا ياب قصة إيا يابكا أو قيبتيني شناد قصة إيا يابكا أن ربما أنتنا عن إذن لو داقو نبي محمد با عليه الصلاة والسلام من نوغو ورمي قصة كارد عذي أمديه نقوه الرئي saddex nin oo dhibaato ku dhacday iyo ilaahay subxaanahu wa ta'aala dhibaatadii ka qaadaya dhibaatadii uu ka qaaday ilaahay tabaaraka wa ta'aala marka dhibaatadii laga qaado iyo imtixaankii qaarna ku qaarna ka guuleysanayaan ku guuleysanayaan qaarna ku dhacayaan imtixaankii oo nicmadiiba u mahadnaqi kari waaya ilaahay subxaanahu wa ta'aala rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inay saddex nin oo ummadihii inaga horreeyay oo mid iyaga ka mid ah xanuunka barasta la yidhaah ku dhacay midna timuhu ka daateen midna uu indhabeelay iyo ilaahay doonay inuu itixaamo malag buu ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala malagii wuxuu ku soo horreeyey ninkii xanuunka barasta la yidhaahdee maqaarku caddaaday ee jidhka ku dhaca barastu ku dhacday deedna wuxuu ku yidhi war adigu maxaad jeclaan lahayd kolkaasuu yidhi waxaan jeclaan lahaa in ilaahay subxaanahu wa tacaala in layga qaado xanuunka dadkii igu naceen ee laygaga ordayo waxaan jeclaan lahaa in maqaarkayga ii soo noqdo waxaan jeclaan lahaa inaan caafimaado wuxuu ku yidhi malagay intuu gacanta mariyey iyo ilaahay ninkii caafiyey wuxuu ku yidhi adduunna maxaad u jeclaan lahayd kolkaasuu yidhi dee geel geel baan u jeclaan lahaa waxaa la siiyey hal riman malagii waa iska socday wuxuu u tegey ninkii timuhu ka daateen deedna waxa uu ku yidhi war adigu maxaad jeclaan lahayd kolkaasuu yar waxaan jeclaan lahaa timahaygii haybadda lahaa quruxda badnaa inay ii soo noqdaan oo timo wanaagsan oo qurux badan aan yeesho malagii ninkii gacantiibuu mariyeyo ilaahay baa timihii uu soo celiyeyo malagii su-aal kale weydiiyey wuxuu yihi war adduunna maxaad u jeclaan lahayd kolkaasuu yidhi adduunna waxaan jecelahay haddaan lo heli lahaa sac riman baa isagana la siiyey allah ha kuu barakeeyo malagii ku yidhi malaga waa iska socdaa wuxuu tegay ninkii indhaha lahaa wuxuu ku yidhi war maxaad jeclaan lahayd kolkaasuu yidhi waxaan jeclaan lahaa in ilaahay indhahaygii ii soo celiyo oo aan wax ku arko isagu ma odhan indho qurux badan wuxuu yidhi indhahaygii ilaahay ii soo celiyo oo aan wax ku arko yaan jeclaan lahaa malagii markuu intuu indhaha gacanta ka mariyey iyaa uu bogsaday ninkii oo indhihii ilaahay u soo celiyey wuxuu ku yidhi adduunna maxaad jeclaan lahayd markaasuu yidhi adduunna waxaan jeclaan lahaa adhi isagana lix riman baa la siiyey nimankii ilaahay tabaaraka wa tacaala caafimaadka siiyey kiina waxaa u tarantay hashii midna waxaa u tarmay sicii midna waxaa u tarantay laxdii mid walba xoolihiisiiba aad u batay beryo dambe kadib oo ay nimankaasi barwaaqo iyo caafimaad ku nool yihiin ayaa malagii u yimid mid walba isagoo siduu maalintii hore ahaa u eg waxaan u jeedaa ninkii barasta lahaa malagii wuxuu u yimi isagoo nin barasle ah wuxuu ku yidhi walaal waxaan ahay nin kaa xanuunsanayaad arkayso walaal waxaan kaa doonayaa inaad wax isiiso war ninkaygani ehelkaygiina meeshan ma joogo waar nin sahay go-ay baan ahay in adeer ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadka ku siiyey ee adduunka faraha badallana ku siiyey dartii bal qaalin aan ku meel gaadho in adeer uu isii wuxuu ku yidhi war xuquuqdan weydiinta nagu badanoo wax weydiinta nagu badan in adeeroo waxba ku heli kari maayo buu ku yidhi oo dee xoolaha hadda anu baad arkaysaaye xuquuq badan baa lanagu leeyahay xuquuqdu waa laysku leeyahay way badan yihiin buu ku yidhi wuxuu ku yidhi aniga waxaan u malaynayaa inaad sideedan oo kale ahaan jirtayoo nin aan xoolo lahayn oo caydha oo barasle inaad ahaan jirtay baan u malaynayaa ood nin sidaa ahaan jiray baan u malaynaya inaad ahayd
واسوي مي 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 اركاد مود يسمي كاد مود يسمي وعكوي رجال نظر كيسو ولي جا عيد نما صامرينه جدا عن جد ولي جا يبا كأو كأو دون بانو لهين مع القبائل بانو هين في أي بيوم بانو هين إني كاد مود يسألو جايبو كويش ملك واسك صعب لكن وعكوي ري هدي آت سيدا آت شيء إسا هدي أنا ذا هين haddii sidaan sheegay hadii aad tahay ilaahay sidii aad ahayd ha kugu soo celiyo deedna waa iskaga socday ninkii lood lahaa lood u tarantay buu tagay intii in leeg buu ku yiri isaguna intii leeg buu ugu jawaabo wuxuu ku yiri waa xoolaha waligaan lahaan jirnay waligaan xanuunama soo marin saasa caafimaadka baan iska jirnay barwaaqada kaad moodaysana meeyahay ugu lagu yiri carow buu ku yiri su'aashaan ugu badanay wuxuu isna ku yiri sida aad sheegaysa haddii aanad ahayn ama haddii aad tahay kii sidii aan sheegay haddii aad tahay ilaahay sidii aad ahayd ha kugu soo celiyo wuu lugaya ninkii indhaha laha buu tegey wuxuu ku yidhi inaad ar waxaan ahay ninkaa indhaha laad arkayso dee waan cidna ma haysto waan xanuunsanaya dalkaygiina ma jooge neef adhiyaan ilaahay dartii kugu weydiisanaya ilaahay indhahana ku siiya adduunkana kugu daree ninkaasi dib buu isku taagay wuxuu yidhi inaad arow sidaadaasoo kale aan ahaan jiray nin cayda oo indhala laakiin ilaahay baa adduunkani siiyey marka waxaan ku dhaaranayaa wixii aad uga baahan tahay eed ka kaxaysato inaanan gacanta kaa soo qabanaynin wixii aad rabta ka kaxaysa buu ku yidhi markaasuu malaggii jawaabay uu ku yidhi ileen malagan malag buu ahaaye muu ahayn nin indhala muu ahayn malag buu ahaaye muu ahayn nin barasle malag buu ahaaye muu ahayn nin maxaa dhahday bidaare ku xumaatay muu ahayn sidaa darteed wuxuu ku yidhi wareedha anigu malag ilaahay soo diray baan ahay itixaan baa adiga labadii saaxiibba laydin mariyey ilaahay itixaanka adiga wuu kugu guuleeyey labadii saaxiibee kalena ilaahay wuu cadhooday markaa nimankii halkaasaa ilaahay barwaaqadiina kaga qaaday halkaasaa ilaahay xanuunkoodiina ku soo celiyey ninkii ilaahay badbaadiyeyna uu ku badbaaday ee daacadda ahaa ee xumaanta iska dhowray ee maxaa idhaahdaaye miskiinka wax siiyey ee aan dhibaatadii soo martay dafirini marka qofka bini aadanka hadday dhibi soo martay waxaa loo baahan yahay oo dhibtii uu ka baxay inuu dhibtii xasuusto ciddii dhibtii oo kale haysatana uu u kaalmeeyo xumaantana uu iska ilaaliyo ilaahay khayrka hayna waafajiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.